السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في غنك الصوماليات ضمان دولة الصومالية ومدحوين المصرية ورئيس الوزراء وكحوه قدوميها بارلمانك تلياشا عيادة مدى تلفشن غنك انت كشقين ايسو ضمان وفق سبا درجة ايو مقام كلية ينكو السلامية magacaygu waxaa la yidhaahdaa Raxmaan Cabdi Maxamed Nuur, ku nool magaalada Kalkacyo. Masowr ii saaran ayaa leeyahay. Intaas kadib waxaan daawaday muuqaalkii ahayd qofka soo fogadiisa la soo wadaago. Waxaan xusaraa qaybta dambe in lay faafiyo, haddii lay faafi karo waxaan uga hadlayaa sida soo socoto. Khawaarijtu sidaan wada ognahay waa dad ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام وتلمامي هذا الشعب الصومالي عندنا هل أقول إن يسوع الدين أي سهيسن إن يهد بالله بين دينتي إن يمسجد دين يكون بربريان أرنا وحي وحي رقم خوارج السيدة لسعتين با وحي أيدنا سيدنا علي بن أبي طالب أيه كرعت سنة درجو يوني متقالة كنكو قلال هلك النبي وسي علي النبينا عليه الصلاة والسلام وها أهل الجنة نبي نبو بشاري قف قصة إسلام ما مسيح ضد مكسي علي يا أصحابتي الليني مساجد يوحلم من المدينيان يعني. وضد أباحن إني شعب الصومالية رليل الصومالية دمان مال يهنتي لفن الغوة ظهر قف قصة عدكي لي سوحر وانا خبيريو إنو كقايب غاتو هلقين كسعوضو وقايب غاتو سوشيقي تانه ملاي كنو ليهين sidoo kale oo qayb qaato maalkiisa oo qayb qaato ciidanka ugu biiro Soomaaliyeed oo qayb qaato inuu dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed ayaan qof kasta ayaan ugu baaqi lahaa. Waxaan u sheegayaa haduu qof kasta daac culimo leeyahay iyo haddii leeyahay maxay ahayd dowlad iyo haddii leeyahay ganacsato iyo haddii nuuc kasta oo aan waco shacabka Soomaaliyeed ka kooban yihiin ama madax iyo dadka madaxda loo yahay Allah ha dhigo qof ay diinayaan ma jiraan. mid ka hadda dhalanaya sideenayn waxa ogtiin oo tan ka horreysay inay ku gowriceen xoolo boqolka badan hiiraan ay ku gowriceen oo qofkaas uu ogaayna hiiraan ku gowraceen ay yiraahdeen waxay xoolahaas ay gnabsadeen qof yaqaana ma jiro way gowriceen mana ma gaalooyin baa umaleynaya xoolahaas ma gaalooyin maga danka dan kale leeyihiin dowladda shisheeye ay ka soo qaateen hanti iyo maal dadkuna dadna gudaha ay ku jiraan dadna banaanka marka waxaa marka hore muhiimsan in taqriga wato marka hore in la soo dhameeyo kaasinta gudaha ku jira ayaa iska dhamaanaysaba waxa qoraya wata sii soo dhanba markii lasoo dhaftiro qof af soomaali ka hadlaya iska hadlaya wax badan soo kordhimaya laakiin midka qoriga wata markii la suuyo ayaa fakri kale iyo nuuca uu yahay fakriku wuxuu u baahan yahay in la daraasiyo fakrika muxuu yahay yaa ku dhaqmo muxuu yahay qawaaciduu degsan xagee laga soo manguuriyey daraasin dowladda soomaali ka samayso markii ka suuriso dad hubka wato kadibna daraasintaas bilowdo oo shaqadiisa hadda la bilaabo oo dadka waxay u akhrinayaan buugaha yaallo waxay dadka u sheegayaan iyo si dadku qaldayaan iyo fikirkan meesha soo manguuriyeen iyo waxa ay xambaarsan yihiin fikirka waxa baarsan yahay daraasad in lagu sameeyo culimada Soomaaliyeed ku sameeyaan kana siiyana degeen qof kastana waxaan ugu baaqaynaa inuu ka qayb qaato in ciidamadiisa waxa u dhimanaya qof ayaa dhimanaya walaal ayaa dhimanaya kuwan dhimanaya si uu noolaa lahayd fadlan marka dad guriga ku soo qarsatid oo gurigeena ku qarsano wax faa'iida oo noo soo baxaya ma jira marka guriga soo sheeg meesha ku aadta sheeg soo gudbi salaamiyati fi qaranka Soomaaliyeed assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa salaamay dhammaan inta ku shuqul leh telbashiga qaranka Soomaaliya hal masalo oo ku saabsan madagaalanka nimanka argagixisada aan rabo inaan fikir ahaanteeda ka dhigto gaar ahaan amniga Muqdisho. Amniga Muqdisho aan waxaan aaminsanahay laba waxyaalood in awoodda la saaro, awoodda in la saaro laba waxyaalood waa kow, waxa ugu fudud oo awoodda la saari karo saan aaminsanahay intercom la sameeyo, dadkana bidaaqad loo sameeyo, kaar loo sameeyo, qofka magaalada soo galana in la og yahay ama meesha kasoo galay in kaar looga sameeyo, kumitaran la geliyo qof walba iyo wuxuu qabto iyo wuxuu ka shaqeeyo, xaafad walbana tirkab gooni lagu sameeyo.
degmada degmada tirkab lagu sameeyo guriga qofkii soo degay ay maartay in noqoto gurigaas in hata la ganaaxo ama la xiro hadii lagu arko qof siyaada ay asan soo gudbin xaafada loo xafiis leedahay soo diwaan geliyo qofkii imaada qofkaasna la helo wuxuu ka shaqeynayo meesha uu socdo wuxuu yahay cid masuul ka noqonaysa kulli yaani waxaan aaminsan arrinkaas inuu ka fudud yahay ee arrin badan soo ayagoo culays ay tahay muqshada dadan degan yihiin haddana markii aad tirko Barcelona degmo walba kaarar ka bixiso kaarkaas qofka oo haysto bidaaqadaas oo haysto passport oo kala ahaan inta caalamka kaarkaas qofka qaata in aqoonsi kaar aqoonsiya in qofka la diiwaan geliyo oo ka shaqeeyo meesha ka yimaado haddaba galba lagu sameyn karaa qofkaas xarun kasta shaqaalaha ka shaqeynaya soo gudbiso oo kombiyuutarka dhaatada degmadaas ku soo gudbiso si qofka alla ka sheegta alla ka shaqeeya halkaas fariista halkaas waxa samaca kulli loo helo beel kasta oo meesha deganna noodoon loo sameeyo diiwaangelintaas ku siixan ama qof ehelkiisa ku siixan oo mas-uuliyadda qaadaya dabcan waxaan aaminsanahay halkaas inay ka dhalan karto tirakoob dunida dowlado ka waaweyn baa la tirakooba oo la ogyahay qof walbo soo gala marka taasoo mid tan labaad hadii la heli karo in kamera sisi in la isticmaalo magaalada la isticmaalo waayo dabcan lacag badan way kamera sisi magaalada dhan la gelinayo laakiin dunida dhan wax booliis oo maamuli kara ma jiraan dunida dowladaha ugu amni badan wax booliis ma maamuli karaan ilaa kamera sisi kamera baa la soo celiya shilkii dhaca kamera la soo celiya qofka waxa dila kamera la soo celiya tuuga waxa kamera la soo celiya wax kastoo dhaca kamera sisi waa la soo celiya kamera sisigaas haddana waxay ku calaqan in la helo baalayaal iyo leerar joogta ah oo dariiqyada iyo meel kasta magaalada amni bay noqonaysaa marka boqolkii boqol insha allah bilaa kadib asalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu run ahaantii musuqmaasuq in lala diriro waa wax wanaagsan musuqmaasuqna waa midka soomaaliya wejiga ay leedahay u dhigay haddii ay dowladda ka run tahay musuqmaasuq ay la dirirayso ilaa hadda waxaan aragnaa saraakiil yaryar iyo agaasimayaal hoose intaan hadda maqlayna amaan aragno marka hadday baasha run tahay waa in la arkaa dadka lamataabtaanka ah lamataabtaanka marka aan leenahay waa dadka sida wasiirada taliyaasha waaweyne ciidamada dadka waddankan indhahan u yeela iyaga waaye waa in maxkamadaha iyo cadaaladda laga arkaa hadday baasha run tahay waad mahadsantihin asalaamu calaykum SNTV asalaamu calaykum haddii barnaamijkaas uu gaacad yahay si gaacadnima loo shaqeeyo oo umadda wax saxa loogu shaqeeyo oo wiilkaa iyo gabadhaad iyo walaalka iyo saaxiibka iyo cadaarka iyo ehelkaaga hadduu galo barnaamijkaas aadan ka harin bal hadii qof kale oo meel kale u noqdan dhab soo tiri ay ku wadana ku fayaxsanaya meesha kuwaqanaaqay ehelka waxaan ceeb ahayn oon fadeexad ahayn oon kasii daray dib dhala unbaa kasoo baxay maku ceeboobanina aleykum waraxmatullahi wabarakaatu bahda telefishinka qaranka aada baa idin salaamay dhammaan maamulka agaasinyalka agaasimaha kulli aada baan salaamay waa muwaadin soomaaliyeed magaciisa la yihahda xuseen cabdihaad cadaab aada baan usoo dhaweynayaa arrinka la dagaalanka dhiirigelaa madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo barnaamij la dagaalanka dhagaxisada khawaarijta al-shabaab aynu ka wada saacidno dhammaan madaxdeena qaranka guuliga wadamaha hawaaye ha la wado ha la dabagalo dadka hantida dadweynaha xoolaha dadweynaha dhacaya musuqmaasuqana ha nagala qabto la dagaalanka wejiga labaad ee dagaalka kahoritana aada iyo aad ayaa u bogaadi lahaa in si degdega loo bilaabo waana ku maasantihin aada baa idiin salaamaya telefoonka qaranka soomaaliyeed wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda wasiirka wasaaradda warbaahinta cabdiraxmaan yuusuf dhacdaala asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu waa muwaadin waddanka dibaddiisa ku nool waxaan soo dhaweynayaa musuqa iyo fool xumada waddankeena soomaaliya ku baahday oo dhibaato badan soo gaarsiisay ilaa haddana daba taagan arrinkaas ayaan aada u soo dhaweynayaa in wax laga qabto dowladnimana ma dhaqaaqdo ilaa hantideeda iyo hantida ummadda ka dhexaysa la ammaan geliyo oo qof waliba xaqa uu leeyahay ka qaato laakiin haddii ninkii wax loo dhiibo wixii loo dhiibo oo ku takrifalo wuxuu doono oo ka sameeyo waddankeena horumar ma gaarayo
aadan u soo dhaweynayaa arrinkaas musuqa lagu la dagaalamayo nimanka lala dagaalamayo oo waddankiina dhibaateeyay waxba ma dhaamaan bal waaba kasii daran yihiin maxaa yeelay wixii iyaga lagula dagaalami lahay ama ummadda ku noolaalaheed ayay xadayaan wax badanaan aragnay dad maaragtay xoolo iska soo xaabsaday oo waxbay dhisaayaan lagu leeyahay anagu jeebkooda kuma shubin oo warka ma hayno laakiin waxyaalaha arkayno noola sheegaya uma muuqataa nin shala aan waxba hayn oo mataqaana suuqa nala joogay oo aan wax micnaho u lahay aan jirin oo markaa daara iska jeexanaya arrinkaas waa arrin aad u foolxun waana wax adduunka ummadaha horumaray ay mar hore ka dagaalameen arrinkaas dowladda waa kusoo dhaweynayaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ummadda dhibkaas wadda ama foolxumadaa ka shaqaynaysa oo xaqoodii xaqoon ahayn raba qofka shaqaalaha ama dowladda u shaqeeya xaquuqda uu leeyahay waxay tahay xoolaha wixii looga qoodeeyey oo bashaar iyo gunno iyo wax allaale wixii lagu amaalmariyo oo kale laakiin in xoolihii waddanka la iska xabsado oo dad ay mataqaanaa say doonaan ay ka yeelaan arrinkaasi waa arrin aada u foolxun in laga hortago intii goora goor tahay hore loo kici maayo waa in laga hortagaa waana soo dhaweynaynaa arrinkan aniga masajkaasaan soo diray waxaan rajaynayaa masajkaas in maaragtay cidda ku shaqalay ay ah ay dhegaysato waana yacnii maaragtay jawaabtaas iyo aad tirihiin soo bixiya ayaan kasoo baxshay waana mahadsantihiin.